بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa injineer xasan axmed cilmi xasan kaysa ayaa ku magac leeyahay waxaan ahay murashax u taagan golaha wakiilada Soomaaliland sanadkan 2021 insha Allah waxaan ka tartamayaa gobolka Togdheer xisbiga wadani ayaan uga tartamayaa astaantaydu waxa weeye Faynuuska waxaan leeyahay Faynuuska ifaaya fartiina ku doorta ayaan leeyahay waxaan ku dhashay gobolka Togdheer magaalada Burco 1960 inta markay tahay iyo waxaan raacinayaa aqoontayda way aragnimo iyo hada wax ka sheego iyo shaqo iyo siyaasadba waxa aan ahay engineer dhismaha ama civil engineer ayaan ahay waxaan ka soo baxay kulliyadda polytechnica ee magaalada Muqdisho waxbarashadana guud ahaan min dugsiga hoose la jaamacad waxaan kaga baxay magaalada Muqdisho way aragnimadayda shaqo hadii aan iyadana wax idinka yara sheego waxaan ahaa engineer la soo shaqeeyay hay'ada ajnabiga iyo kuwa wadaniyaba kala soo shaqeeyay hawlaha horumarinta bulshada lixda gobol ee Soomaaliland baa ka soo shaqeeyay waxaan markaa halka aan ka soo helay iyada qudheedana way aragnimo shacabkii reer Soomaaliland aan la shaqeynayay yani aqoontayda iyo way aragnimadayda aan u gudbinayay iyaga qudhoodana waxaan ka soo helay way aragnimo ayaan ka kororsaday ayaan oran karaa intaasu waxa weeye way aragnimadayda oo ku kooban muddo 32 sanadood waxaan intaa uga gudbayaa xagga siyaasadda 20 sanadood u dambeeyay siyaasadda waan ku soo dhex jiray waxaan wax ka soo aasaasay ururadii siyaasadeed ee dalkan ka haran qaaday iyo xisbiyada siyaasiga ee qaran ee imika dalka jira waxaan ka tirsanay imikadan xisbiga wadani gudidiisa fulinta ayaan maalinka maanta ka mid ahay waxaan jecelahay insha Allah taala inaan baarlamankan hadaba imika u tartamayo baarlamanku sidiisaba bal de shaqooyinka uu qabto horta marka ugu horeysa baarlamanku ama golaha wakiiladu waa hay'ad muhiim ah oo qarankan muhiim u ah wax hawlaha ay qabato sida aynu ka warhayno de xeer dejintii weeye ama sharci dejintii iyo ilaalintii maalinka maanta lagu ilaalinayo xukuumadda ama lagu dabageliyayba inay xeerarkii la ansixiyay ama la dejiyay ay sidoodii ama sidii loogu talagalay ummadda ugu fuliso uguna adeegto haddaba markay sidaa tahay waxa aan anigu imka soo taagay in aan xeerarkii wixii hore baarlamanku uu qabtay iyo wixii hore uu qabtayna de qabay oo dabagalkoodii aan ka daba tagno wixii ka fulay wixii qabyo ahaana insha Allah taala de la qabyo tiro oo aan cid qabyo tiraysa aan kamid ahaado insha Allah taala xeerarka urintooda haduu Allah ka dhigo dabcan aan islahaad ka qayb qaadatid xeerarka wixii naafac u leh qarankan iyo shacabka Soomaaliland aan betelino aan ka hor imanaynin diinta islaamka ama shariicada islaamka iyo dhaqankeena wanaagsan ayaan jecelahay inaan wax ka curiyo haduu Allah ka dhigo insha Allah khaasatan dadkeenu shacabkeenu waa reer guuraa iyo dadkii magaalada ku dhaqnaaba waxaad moodaa in xeerarka loo dejiyay qarankeenan wixii lagu dhaqayay reer guuraago ama maalinka maanta dadka xoolo dhaqatada ah inta badan aan dabagal ama aan lagu sameyn ama xeerar aan loo urinin dantoodu ay tahay iyagana waxaan jecelahay insha Allah taala inaan kuwaana aan ka qayb qaato xeerarka khaasatan toos u taabanaya dadkeena reer guuraaga sababtoo ah laf dhabarteenu waa xoolaha nool ee aynu ku dalkeenuba dhaqaaliis ku dhisan yahay inta markaan kaga tago qorshayaasha maalinka maanta aan jecelahay inaan wax ka qabto marka hawlaha baarlamanka aan de wax ka fulinayo kama tegayo oo waan raacinayaa ka dabagalkooda xeerarkan xukuumaddu in ay fulisay iyo maalinka maanta in ay dayacday waa qodobada loo baahan yahay aan wakiilka uga nahay shacabkana soo dooranaya sidoo kale waxa jirta in maartay heshiisiyo qaranku uu galo heshiisiyada uu galay qaranku waxaan mar walba jecelahay kuwa shacabku ay danaynayaan ama ay dantoodu tahay inaan ka qayb qaato fulintooda sida maalinka maanta yani ansixintooda ayaan uga jeedaa halka inaan wixii dadka dantooda ay tahay ama dareenka shacabka mar walba aan la socono aanay noqonin yani heshiis ay cid gaar ah xukuumadii ay gaar u wadato
inaanu maalinkaa maanta qalinka ugu duugno looma baahna ee waxa loo baahan yahay ka shacabku ay dareemayaan ee dantooda ay tahay ee laga raallida yahay ayaa maalinkaa maanta aan jecelahay inaan ansixintooda aan ka qayb qaato intaa markaan intaa kaga gudbo hawlaha aan baarlamaanka insha Allah taala aad wax ka qabatid ama aad kala shaqaysid waxaan u gudbayaa codsiga aan u dirayo taageerayaashaydii iyo dadkii soo dooranayay aad baa ugu mahadsantiin hawshii badnayd ee baaxadda lahayd ee diiwaangelinta lahayd ay igala soo qayb qaadateen waxaan jecelahay hadduu Allah ka dhigo imakana dabcan hawshii imaka qaybteedii ugu dambeysay ayaa la gelaya ee doorashada waxaan soo jeedinayaa oo aan leeyahay aynu gabagabayno oo sida ugu haboon ee nabadgelyada leh insha Allah taala aynu uga qayb qaadano doorashada waxaan mar kale aan ku celinayaa fartiina ku doorta faynuuska ifaaya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.